سعادتين سعادتين فانيتر gabadhii isugu heesay calafkeedii soo degay warka aan ku siiyay saabaankii guriga soo baxay hadheeroon hurdo saag cajiib oo sifeeda quruxdana qalbigaaga saaqdiyo fadhi aan salaamaad sabadeena iman jirin biifey aan wax lala siibo suuqadeena lagu hayn halkay saaka yaalaan waa sacaaladiin adiga yasayguba soo iibsado taga sacaaladiin faanijar saaxiibul maal iyo suldaaniye mas'uuliyo qof xilsaaran iyo idil salaanta ku badato waa la soo siyaartaa fadhi aan la saxartirin ama yiil samaan hore indhaha sanuugo sanqashay hadalba xanta la isku siiyaa sumcadiisa lumiye sacad waxa uu keenaa saanadii turkiga iyo siin iyo bijiin iyo yurub lagu sameeyo hurdo kula sabaysiya fadhi soo amaasiyo qaar kale oo siraato sidii foolmaroodiya martida iyo saxaybada miisas aad ku soorto lagu safo kuraaste sacaaladiin ka iibsada socodsiinta howlaha saraakiil wax maamula sekretari xoghayn iyo golo xeer sameeyayo ilaa seer wasiiriyo kambaniyada sumada leh xafiis qalabka saacidee sacaaladiin ka iibsada sacaaladiin faniicher waxa uu ku hayaa qalabkii guryaha ee ugu casrisanaa uguna qurux badnaa dunida hurdooyin noocba nooca fadhiyo caalami ah cuntooyin cajiib ah iyo weliba qalabka xafiisyada oo dhammaystiran weliba bilaha oktoobar iyo noofembar waxay ku samaynayaan qiimo dhimis aad iyo aad u heer sarreysa haddaba hore u gaadha oo booqda sacaaladiin business center oo ku yaala laamida galbeedka hargeysa buurta kala sheexan kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo ha moogaanin sacaaladiin faniicher